gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland mudane Cali Cabdullaahi Daahir ayaa maanta si rasmi ah xariiq uga jiray dhismaha cusub ee xarunta Premier Bank ee magaalada Burco xalfada xariiqka jarka ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin badan ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo maayirka magaalada Burco Maxamed Xirsi Axmed mas'uuliyiin ganacsato bahda waxbarashada ee gobolka iyo mar sharaf kalaad u tira badan ugu horeena waxa xalfadaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga Nuruddin Cabdi Cilmi oo ka warbixiyay muhiimadda ay Premier Bank ugu fadhido xaruntani cusub iyo sidoo kale adeegyada guud ee uu bixiyo bangigu. Bangiga Premier Bank iskuma cusbidin, waa bangi muddo ka shaqeynayay gobolka iyo dalkaba. Waa bangi ujeedooyinka loo aasaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato kobaca dhaqaale ee dalka, horumarinta ganacsiga, maalgashiga, shaqo abuurka, inuu bulshada Soomaaliland guud ahaan ku xidho caalamka. Si loo helo taas oo hirgasho oo ujeedooyinkaasi ay u helaan meel ku iba furaan, waxa loo baahan yahay in la helo deegaankii lagu shaqeyn lahaa ayaa kowka in la helo. Waxaa ka mid ah in la helo adeegyadii markaa ay bulshada u baahnayd. Waxaa ka mid ah in la helo howlwadeenno iyo shaqaale darban oo xirfadeedii leh. Maanta munaasabadda halkan aan u fadhino ee xariiqka jarku waxay qayb ahaan ama qayb ka tahay deegaankii la helo oo dhismo qurux badan oo macaamiisha markay soo galaan maaragtay ku farxaan oo adeegii si fiican loogu qaban karo. Waxaa kaloo xalfadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka ganacsatada iyo bahda waxbarashada ee dalka. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka dhismaha weyn ee bangigu ku yeeshay magaalada Burco. Waxaan kaloo bushaaraynayaa bangiga Premier baa qiraya inuu wax badan soo kordhiyo. Been dhaweyd inaan aan dhalay oo Pakistan jaamacadda caafimaadka ka dhigta 11-kii iyo habeenuhu WhatsApp-kayga soo garaaca. Ugu yaabo waxaan tagayaa Britain Kuwait, Islaamabad uu joogaa. Tigray baan goosanayaa aroorta layga doonayaa jaamacaddii. Tigray baan doonayaa diyaarada inaan ninka goosto. Lacag baan u baahanay 11-kii barkii habeenuhu. Akoonkayga baan furay, lacagtii tigirka iyo kharashaadka u baahnaa baan u diray. Isla iyo halkii buu tigirkii ka goostay. Masar ma jiro bangi kale oo sameeya. Maa loo baahan yahay bangigan iyo dhismahan quruxda badan ee ay dhiseen in loo baarigo? Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ammaanada iyo horumarka ay ku jiraan. Deebanugtii caalamiga ahayd buu nagu xidhay. Waa bangigii ugu horreeyay bangiyada caalamiga ah la xidhiidha. Waxaan halkan hambalyeeyo bogaad uga soo jeedinayaa banka Premium Bank. Adeegyada casriga ah ee banking systemka uu inoo soo kordhiyay maasha Allah, uu inoo u keenay waddankeena inagoo joogna. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Ta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo bangigan bangi dee naad ka faa'iida magaalada oo dhismaha uu ka sameeyey. Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo isna ka mid ah marti sharafti xalfadani ka soo qayb gashay ayaa xusay muhiimadda uu bangigu u leeyahay gobolka Togdheer. Xariiqka jarka dhismaha quruxda badan ee magaalada soo kordhiyay bilic, marka hore sarifkeeda ay noogeen Premium Bank, waxaan mahad celinayaa waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib anigu waan ka duwanahay mujtamaca halkan jooga. Premium Bank si goolan ugu xirnahay, mar waxaan ahay customer, marna waxaan ahay saaxiib ku dhow mas-uuliyiinta bangiga, haday tahay CEO iyo haday tahay gudoomiyaal iyo haday tahay shaqaale hoosaadba. Maayirka magaalada Burco Maxamed Xirsi Axmed, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo ayaa iska daba maray muhiimadda ay xaruntani u leedahay gobolka, iyagoona soo dhaweeyay maalgelinta uu bangigu ka sameeyey iyo doorka horumar kale ee Premier Bank uu ka qaatay arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa Premier Bank oo horumada halkan ugu lahaa branchkiisa, laakiin muujiyey in dhab ka tahay in Burco maalgashado dhismaha quruxda badan lagu soo biiriyey. Aad iyo aad iyo aad baan bogaadinaynaa, u soo dhaweynaynaa, xoolo qabsanaynaa, u jeclaanaynaa inaan maratay ka noqono ama u noqono dad wax iyo siiya oo tusa in kuwa kale ee mataqaanaa bisnesyada kale ay ku daydaan. Runtii Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala inuu soo waafajiyey maanta inaan isugu nimaadno xafladan qiimaha badan. Waa xaflad maalgashi, waa xaflad gobolka runtii qiimo weyn u samaynaysa dhismahan casriga ah
بريميم بانك وكسو كردي يشغال أبو رفرا بدن رنتي أولن يرى بدن أو رير توق ديرا أي كشغين يان وحلان نهاي وباريغي نمر كوري وان سو دويرينا وحرجين يا برشادة قبل كتوق ديروغو بشارين يا أما أغو باقيا إن أي كستمر كان نقدان وبانكا هدي راي كدقو هدي قرع ستيهين إي هدي أي حوك ستيهين با inta ba inay bank la soo xiriiraan hadii ilaahay ka dhigo anaguna waanu garab taaganahay arun customer hore ugu maahan laakiin maanta ma la qaaday insha Allah inaan customer ka noqdo oo aan hadii ilaahay ka dhigo aan qayb ka noqdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin ugu dambeyna waxa xalfadani soo xiray gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland mudane Cali Cabdullaahi Daahir isagoo hambalyeeyay bangiga doorka uu kaga jiro hormarka gobolka iyo guud ahaan dalka runtii farxad baa ino tahay inaynu goob joog u ahaano Premier Bank oo ka furtay amba inu daah fureyno dhismihiisi amba xaruntiisi ugu quruxda badnayd oo magaalada Burxo magaalada madaxda labaad ee caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland laga furo saaka aad iyo aad baan ugu baareeyaa Ilaahay subxaana wa ta'aala waxa ka rajaynaynaa inuu bangiga xaruntan u barakeeyo gobolkana u barakeeyo burcana u barakeeyo runtii waa goob bilic leh waxa weeye bangi astaan bangi kuwa ugu fiican runtii hadalka waa la dhameeyay waana waqti gaaban waxaan ku soo ururinayaa Premier Bank amaanta la amaanay waa la qabaa suluuntii hore hadlay waa bangi runtii adeegiisa banginimo intii bangiga dhexe uu leysanka siiyay baa ay xaruntoodii u rureysay furteen ilaa yoomana hada adeegyo hufan oo bulshadu runtii wax weyn u taray iyo qaranka baa ay qabtaan waa bangiyada runtii sida gudoomiyaha guudba sheegay adeegyada amba serviceska bangi lagu yaqaan qabta yaani iyagu adeegyada kale ee kala duwan aan u gudbin daabacnaheedu waxa weeye waxay aad u xoojiyaan quality of services wanaaga amba shaqo wanaaga ayay iyo adeegyada kolba loo baahan yahay waan ku bogaadinayaa Shaakir Cabdiraxmaan Axmed Television Kasaab Burco